dhismahan hoostiisa ayaa laga soo saaray laba ka mid ah shaqaalaha waday dayactirka masjidkan oo la doonayay in dibudhis lagu sameeyo ka hor intuusan dumin. Waxaana socotay sidii jiingada kor saaran lagu dejin lahaa, waxaana dumay mid ka mid ah gidaarada masjidka oo xilligan hawsha ay ka socotay. Dhaawacyo kala duwan ayaa ka dhashay oo soo kala gaaray laba ka mid ah shaqaalaha oo la sheegay in labadooduba ay ahaayeen wiilii awoowgiis oo qayb ka ahaa shaqaalaha masjidka doonayay in dib u dayactir ku sameeyaan. Maanta maalintii noogu horreysay ahayd aan dumino. Qaar ka mid ah odayaal goobjoog ka ahaa dhibaatada ayaa sheegay in masjidkan ka horba dhibaatooyin kala duwan uu qabay, taasna ay sababtay in saqafka kore ee masjidka uu soo dumo, wiilkii awoowgiisna dhaawac culus uu ku soo gaaray soo dhicitaanka qaybta sare ee masjidka. Maanta maalintii noogu horreysay ahayd aan dumino. Ilaahay wuxuu qadariyay asaga dhamma in soo kor dhaco. Ilaahay wuxuu nagu ceymiyay laba ruux oo ku dhaawacantay. Inta kale waa badbaaday. Muslimiinta meel alle meesii joogaan, waxaan jecelnahay inaad gacan nagu siisaan mashaayidka nala dhistaan. Baytka waad u jeediin masaajidka oo iska kor dumi, asagoo loogu talagelin oo howl yaroo dayactir leh ay ka socoto, as Ilaahay maqaadirtiis oo maanta iska kor dhacay. Maxaa yeelay baahidii masaajidka ugu talagalnay wax weynaa iska bedelay. Masaajidka awal waxaan ugu talagalnay inaan dayactirno oo la miiri ka bedelno oo xoogaa yar aan fidano. Masaajidkii dhammaantiis waa iska soo kornay, waa ujeedaan. Masaajidku waa dumay, dhulku uu yaalaa. Maanta waxaa dhacay qadar Ilaahay. Waxaa Ilaahay naga baajiyay in naf naga go'do. Laba qofood ayaa ku dhaawacmay masaajidkii. Waa isku soo wada rukumay asoo dhan. Saad arkaysaan asoo dhan waa wada yaalla masaajidka hadda iyo asaas waay. Maxamuud Aad, Urbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.